السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أد أيان إن سلامة دمانتين إن حالي إن عشر كأن الملف عم أي نومر عليه إن كستو خطكي وأد نور ضعيفي إن أنا المركز جاني شوي وأنا سكسي حالي حيل دمبيل هيك إن ساكي مصوك عاي حقيقي إن إن وعن تريد جراي إن ما شاء الله إن وقت كان نوح عن يقول ترى جراي إن أنا ina siiyo cashar ki koobnaa sidii IQ verification loo samaysto xalay halkan aynu maraayay dabcan bal aan eegno markii khadku aad ayuu nooga istaagay bal meeshu na geeyo markii aan samaysanay dhawaankeena cusbaa waxa loogu baahan qof walba samar ee dulqaad ganacsiga xaqiiqdii ganacsan dad u imaato inaad khamaarto walaal waad khasaareysaa meesha khamaar ma yaalo annaga wax ku weynay xaqiiqdii marka waxay u baahan tahay samir iyo dulqaad iyo dadaal dheeriya xeelada keliya la adeegsanaa waa samirkaas iyo ku celcelin inaad barnaamijka ku celceshato fahanto aad ka dhigato mutaqaanaya wax joogteyn ah sida xalayna sheegaba halkan waad kasoo dejisan kartaa barnaamijkaaga ama applicationka platformka si aad u isticmaasho goor walba ay kugu fudaato anuma ay degsan applicationka waaka qof walbana waa inuu soo dejisto oo aad u isticmaalo halkan aad ayuu culus yahay bal halkan aan ka galno waxa aan ku galno kulli waa inaan naqaana kulli qofkana dee email cusub ama email fudud waa inuu gashtaa outlook.com kadib passwordka ayaad gelinaysaa ka aad ku create gareysay very simple login waan galaynaa marka login ayaad ku dhufanaysaa si aad u gasho laptopkada ayaa mardhuweed ayaan restart gareeyay marka magaca ceyaan ka dareemayaa marka waxaan amrisay in qofku uu aamino naftiisa kalsooni nafeed ayaa halkan looga baahaya kalsoonida naftaada qof walbana waxaan kula talinayaa lacagta aad ku tirgaranayso aad soo gashan doonto ujeedaan akoon cusub ayaa noo furmay credit to your practice account tobankii kun ayaa noogu shubay halkanna waxaa lagu leeyay top up your account with real funds haddaa rabto inaad lacag ku shubato marka aad ku degdegina lacag ku shubtaan marka hore you have successfully registered oo ujeedaan marka start trading waan naqaanaa sida loo soo bedelayo candlestick looga dhigayo chatka waan soo baranay halkan ayaan ku dhufanayna chat type waxaanoo waan soo baranay umaleyna candles ayaan doorneyna halkasa candlestick ayaa noo noqday halkan 1 minute because candlesticka wuu wareerinaya qofka orod buu u socdaa waa dareemisaan kanaan xinaya graphical toolska waa kaa la isticmaalaya marka support iyo resistance iyo trend line halka u socdo iyo Fibonacci lineska loo isticmaalayo kulli waan insha Allah inay fahamsiin doonaa haduu Ilaahay noo saamaxo kan ugu horey waa kasa you have to confirm your email kaada confirm garanaysaa bataan idii sheegay okay confirm your email confirm Sharmufic confirm LL okay go to have a add-in halka anu waa i saaran yahay marka browser kaaga aad gmail kaaga gal si aad code ka usoo eegto anwaada halkan ayaan code ka eegaya halka waayo waa ii fudud tahay qofkii kaloo rabaana dee uu aadi karaa halkan bood ku dhufanaysa hadaa rabtona isla meeshi wax dhib oo saaran ma leh